بسم الله الرحمن الرحيم سديد لباتن كي ديسمبر لباتن صدح يلباتن إيه دبي غدا أسبوع عن سيدي عادنا هيد وحنا أسبوع دبي غدا يس سيجر نيشر شرايد أو وده ذوين كي دلك كنا عيا ومدة سوماري ذا كلنا كان مجال ذا مق <applause> عاصمة ذا ومدة سوماري ذا مجال ذا شو قبل كبنادر دلك أولن يدافع عالم كسيو وجدان وحد دلك كنا عيا أسبوع إلى صورة في هالقلوع يمد أمانكو أي يين أي كنا عيا مجال ذا عاصمة شو قبل ذا دلك ciidamada amaanka howlgalada ay sameynayeen oo looga gol lahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo xasiloonida iyo badqabka ummada soomaaliyeed ilaalinta nafti maalka muwaadiniinta iyo dadka kale ku dhaqangeyiga jamhuuriyada ayaa ciidamad amaanku ka sameeyen howlgal iyadoo si wadajir a howlgalada ay usameynyensi gaargaarana loo sameynay howlgalada asbuucii lasoo dhaafay magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolada dalka aycidamadu kasameynayeen ayaa isugu jiray howlgalada ladagaalanka khawaarijta howlgalada ladagaalanka burcada hubaysan howlgalada la dagaalanka ka ganacsiga iyo iibinta maandooriyaha iyo howlgalo kaleeto oo dhamaantood ahaa kuwa looga golleeyahay sida loo xaqiijin lahaa amnigaiyo asidaasoo kaleeto waxaa cidamad amaanku gaar ahaan ciidanka buliska soomaaliyeed gaaan hogaanka barisdambiyadu uu galfaylo u furay lana tacaamilay kiisas dhowr ah oo dhamaantood la xiriiray cabashooyin dadweyne iyo kuwa aan cabashooyinkooda imaanin laakiin ahaa falal siyaabo kaladuwanudhacay sidoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay dhacdooyinka dalka ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyo gobolada kale e dowladah xubnaha k dowlada federaalka ka dhacay waxay ahaayeen kiisaskii ugu badnaa waxay ahaayeen kiisas isugu jira qaraxyo oo khawaarijtu ay geysanysay dilal qorsheysan oo iyaguna dhacay laakiin tiradoodu ay aada u yartahay iyo kiisaska dabka oo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimada muqdisho iyo goballada dalka aad moodo in korarka dabku labadii bilodsadedi biloo lasoo dhaafay korar aafarabadakisdabdajirawaaafurnay dm furen galal iyo dabagalka hwlaa la ariir dhowrki bilood lasoo dhaafay waxaana meel fiican maraya natiijooyinka baarisyada sababta kiisaskaasa ku yimaadeen iyo dabkaas ay ku yimaadeen ilaa hada baarista hordhacaan hayno inta badan dabku waay ku yimaadaan electroniga ama, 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 ama electricityga aafadatimamalstimara <coran> kiisaskaas guud aaan dhacay sska dabka moodushu, daai, dabba, e, a e gaar ahaan magaalada caasimaddae muqdisho guud ahaan dalka oo dhan ka dhacay waa sideed kiis oo dab ah sbuucan maanta dabayaaqada ah falalka dilka e, ah ee dhacay waa saddex kis oo dil ah oo siyaabo kaladuwan udhacay wax shil ah oo dhimasho sababay e, riboodka kuma hayno amanama aanay soo gaarin ciidanka buliska soomaaliyeed qaraxyo waxaa dhacay laba miino oo wadada dhinaceeda a kawaarijtu dhigtay ugu talagasay inay dadka ku dhibaateyso sidaasoo kaleeto minooyinka dejiska ah ee taargetka ah e si gaara kawaarijtu asbuuii lasoo dhaafay u taarget garaysanaysay shirkada isgaarsiinta hormuud ayaa iyaguna ahaa miinada nuua dejiska ah saddex mina oo dhajis ah hoobiyaal waxaa magaalada ka dhacay hoobiye oo ay khawaarijtu xili aroor ah soo tuurtay kaas oo khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba geystay kana dhacay kuna soo dhacay degmooyinka warta nabadda iyo iyioiyo degmada boondheere ee gobolka banaadir guud ahaan kiisaskaa dhacay iyo falalkaas amni daro oo dhacay marka laisku geeyo khasaaraha ay reebeen waa dhimashada ilaa sagaal qof iyo dhaawaca todobiiyo toban kaleeto oo dhamaantood isugu jira muwaadiniin soomaaliyeed oo ooo khawaarijtu ay siyaabo kala duwan

sidoo kaleeto hawlgaladu ciidanka ay sameynaeen waxaa gacanta lagu soo dhigay lix awaarij kamida a kladuan loo qabtay oo sadexna ciidamada amaanka gaar ahaan ciidanka hayadamasugd sirdoonka qarank ay gacanta kudhigta sadexna howlgalo qorsheysanoo ciidanka boliisku ay sameeyeen a kasoo kale qabteen degmooyinka d iyo deda dhamaan kiisaskaa geystay marka laga reebo kuwa waarijta intoodakale intooda badan cid sk mad aleamaan gacant ku hayaan iyagana si <muchos> gu dhaqsiyaa badan ayaa maxkamada awoodalahooonsi ay cadaaladaan markaan intaa ka gudubno kiisaskii ugu waaweynaa ama dhacdooyinka ugu waaweyna sbuucii lasoo dhaafay dalka ka dhacay ama gaar ahaan magaalada caasimada ah iyo dolad ubnaaa dowlada federaalk ka dhacay sidaasoo kaleeto waxaa kamid ah in eedeysanayaal udhashay dalka syria sida dokumentiyadooda aan ku hayno ay fal dhasancaad ah oo xatooyo ah ay u geysteen muwaadiniin soomaaliyeed kaas oo keyskoos uu kasoo bilawday suuqa bakaaraha ee hase yeeshee aysan usuurto gelin ina falkaatoyau waay kadib imadeen laba latank bisha december labakun saddeiy labaatan ayay yimaadeen suuqa dahabke degmada xamarweyne sidaasoo kaleta ay insarcaad muwaadini soomaaliyeed oo halkaa dahabka ku iimn jirta ku sameeyeen waxayna ka qaateen caddad dahab ah markiiba waxay isaga baxeen magaalada muqdisho maadaama dad qawleysato nasarcaadkaas isticmaale ay ahaayeen waxayna sidaasoo kaleeto sii gaareen dowladaha xubnaaka dowladda federaalka gaar ahaan dowlad goreedka somalied ee puntland magaalada garowe ayay sidaasoo kaleeto nasarcaad kaleeto ka sameeyeen ugu dambeynna waxay nasarcaad ka sameeyeen degmada qardho e dowlad goledka somaaliyed ee puntland

saddex gaari oo nuuca homeyga ah ayaa ciidanka hay-adanama sudo sirdoonka qaranku ka qabteen degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose gacanku dhigista bgaadiidkaas ayaa sababtay in gaadiidkaasu ay ku rarnaayeen waxyaabo loo waday khawaarijta ama deeganada khawaarijtu ay xoogga ku haysato oo dadka ku dhibaatayso agabkaas oo siyaabo kala duwan ah loona isticmaalo oo inta badan khawaarijtu ay isticmaasho loona isticmaalo in loo isticmaalo qaraxyada iyo dhagahta kale shacabka soomaalied loo mareego ayay ciidanka hsoaran gaanta kudhigeen hadana ciidanahok aranka kiiska gacanta ku haysa agabkii iyo eedeysanayaashii egaadiidka la socday ciidanka ayaa gacanta ku haya wallow qof ajaanib ah oo la cadaynayo inuu qof ajanib ahaa o ku jiro hase yeeshee baaris hordhaca intaas ayaa cidada maalku ku ogyihiin wixii kaleto ka yimaada waxaa socda baaristooda in logo kurgalo exactl meesha usocden iyo alncaaabdhkaleanaabisha november aba kun sadeabaatan ayaa taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed waxa uu baahiyey in muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka banaadir gaar ahaan degmadooda jir kasoo horjeedka dhismaha iin dhulka u dhow siliga amerikaanka iyo hosbitaal banaadir uu yahay dhulkii ay lahaan jirtay hay-ada dabdamiska iyo hogaanka dhismaha ciidana bliska soomalie bacdama kiisaskan dabka ah a bateen dhowrki bilowd lasoo dhaafay ayaa taliska ciidanka boliiska soomaaliyeed u baahday dhulkii si loogu isticmaalo dantii guud ee dabdamiska ahayd iyo hogaankii dhismaha boliiska waxaan muwadininta soomaliyeed ee halkaa ku dhaqanee degan winay iska fd baneeyaan si loogu isticmaalo dantii guud madeganyiiin waaalasiimudo laba bilood ohaad skdhulka bahatay shan i labaatanka bisha janary bakun afar abaatan ayaa ah maalinta ugu dambeysa loo qabtay muwaadinint soomaaliyeed w ka horeya waaa mar kale umada soomaaliyeed ku dhaqan degaankaas xasuusinaynaa

وهي كلا يقصو كرنا ديب أيام ومدى مالد كلا وذاك دورنا وبالله توفيق سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.